halkan dagaal waxa ka dhacay lagu kala adkaaday dagaal musiisa waa dhowr joog aan hawo ma dagaaladu dhaceen dagaal waxa jira aan dadku ay safaysanayn halkan waxa ka shaqaysa shirkadda telesom kaliya baahi weyn waxa ciidamadu qabaan oo shacabka deegaanka u qabaan inay shaqaysa shirkadda goris maadaama meelaha laisla soo jula ay kow ka tahay shirkadda telesom oo xitaa aan ognahay dad xitaa dhaqaalahoodii la xidhay dad lacag ku khaldameen oo argaysa kaga khaldan xitaa lacagihii loo socelin waayey si toos xitaa shirkadda way abaartay anagu waa run oo desaami waa lagu leeyay deegaankan laakiin kafaas jira shirkaddu ama min shirkadu wuxuu jiraa waa qooyigu jira sidaa awgeed anigoo aan xayisiiska ahayn waxaan codsanayaa shirkadda goolisku sheegayaa in la keeno anteenkii iyo xafiisyadii shirkadda lasoo gaarsiiyay deegaanada hadday online ku hoodle hadday ahaan lahayd guumeys hadday ahaan lahayd jumhuuri hadday ahaan lahayd xuduudka waxaan maanta ku baaqayaa anigoo ciidankaygii dhex jooga alxamdulilah rabbil caalamiin horey baan uga hadlay shirkadda goris inay timaado ilaahay ogdu sheega inay timaado xuduudada aanu leenaho dhibirtayadii laga taago birahan qashinkaana laka xaaqo ee hunadu wadatay maba afgaranayne aa lambaradeeda ba isba geli karaan naagaaya nimankayga xataa kala xaaraamoobe aa lambaradeeda isku daray noo kala sooca lambarada goris ay ku dadaal arrintaa ku ciidanka degdeg dowladdu a amarto gorisa soo gasho ee furmaha waa ka taagto biraha maxaa dhacay shirkadda golis waxaan ugu baaqayaa aagan isgaarsiinteedu ay ku yar tahay casiyaal kuma baxo shirkadda internet inu dalkooda soo isgaarsiiyo waxaan ugu baaqayaa sida u dhaqaaba maadaama taa shirkad laga leeyahay geyga artida magacaaga golis gorisa nagaale shirkadaan alaay maarasa mar kadana laga leeyahay lalaga xiranayo akeenada iyo xasbaxa laga goosanayo marka waxaan doonanaa shirkadda golis dhaqsaana lagu soo dhaliyo waana lagu xuday shirkadan telesom kaalalkeedii waxay noqotay wax dadaan la shaqays ku lahayn dad ay maamulayaan laisla dhegaysto waxaan u baahan lahay shirkadda iyadii aanu lahayn ee golis in meel walba naloo soo gaarsiiyo internetku noo shaqeeyo wixisu noo shaqaysto lacagdirisu noo shaqayso dee shirkaddii golis baanu u baahan nahay inay noo soo kala bixiso laadaheeda macnaha ma garanaysaa ee lagu hadlo intaasaan u baahanna ciidamadii ku sugnaa jidaha kala duwan ee dusha sare ee og ama eryada guumeys waxay dalbanayaan shirkadda golis inay deg deg usoo gaadho aagan hadda aniga waa aragtaan lambarka golis baan wataa waxba waa bedelsadaa saan dabka u dhaqaalaysto marka laascaanood ka soo baxay marka fadlan shirkadda golis ha timaado aagan si deg deg ha usoo gaadho adeegyadii ha keento isma dhaafno.